maalinta dhalinyarada adduunka ayaa maanta laga xusay Soomaaliland. Munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka ayaa ka dhacday hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyadoo kaashanaysa dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland aanu ku simaha madaxweynaha, xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal, mas-uuliyiin ka socota dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana waran halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo. Aadamka waxa looga baahan yahay ama dhalinyarta stage-ka dhalinyarnimada marka uu ku jiro, horta number one inuu yeesho dareen muwaadinimo, qodobka labaad ayagoo maanta loo fadhiyo entrepreneurship skills in la soo bandhigo. Waxaan aad dhalinyarta ayadana talabixin ku siinayaa in role model ay u noqdaan oo ay dhalinyartu ku daydaan instead of ay shaqo raadin lahaayeen inay sameeyaan oo ay curiyaan fikradaha entrepreneurship-ka. Ugu dambeyn in kor loo qaado oo la kobciyo waxbarashada oo tamaanta halkudhigeedu uu yahay. Haddaba ujeedada guud ee laga leeyahay munaasabadan ayaa ah in lagu dhiirigeliyo maalintan oo kale dhalinyarta Soomaaliland ee halabuurka sameeyey. Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa fadhiya dhalinyaro runtii aanu soo xulnay oo runtii maanta bartan ka sheegi doona sheekooyinkii guulaha ay ka gaareen iyo halkay noosh ku soo bilaabeen, kuwaasoonu doonayno inay maanta tusaale u noqdaan kumanaanka kun ee dhalinyarta Soomaaliland. Say la socono mujtamaca Soomaaliland, 77% waa dhalinyar. Sidaa daraaddeed waxaa runtii inoo muujinaysaa maanta madaxweyne ku-xigeenka iyo golahiisa wasiirada bartan fadhiya inuu ruuxaantii ay ka go'an tahay in dhalinyarta Soomaaliland ay ka shaqeeyaan horumarkooda, kobocooda iyo horusocodkooda. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Dhalinyarada waxay u sheegayeen xukuumaddan oo madaxweyne ka yimid Soomaaliya cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka kanaga joogay siyaasadda Taifas Toriyoti in caawiyo dhalinyarada. taas waa taabu saxaabada u soconaa todobaadkii xafladood iyo sheekh xafladood dhalinyaro joogto baanu gelaynaa. hawlo badan baa idinkula qabanaysaa. aada waxaan isku dhulhan taagayaa kelmaddan maanta ay tahay hal high school oo ah transformation of education. waxaan aad iyo aad idinku goorinayaa dhalinyarada inaa waxbarataan. waa maalintii xoogga qaranka Soomaaliland. waxaan ilaahay idinka idinka rajaynayaa inaanay muddo intaan leeg idinku qaadan ama waqti idinka lumin oo idaan tegin ayaamihii idin dhaafay oo idaan idinkoo annaga idna waa leeg is-oranin taayabaati. runtii waxaa farxad ii ah inaan saaka idin kala soo qayb galo. sanad guurada aadamigu waa aqoonsaday dhalinyarada ee sanad walba loo dabaaldego. dhalinyarada Soomaaliland maanta inay halkan isugu timi waa fursada ay heshay. waxaan markaa ilaahay ka baryaynaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala sanad walba ina gaadhsiiyo sanadkii hore ka fiican iyo horumar la taaban karo. gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland aanu ku simaha madaxweynaha ayaa munaasabadaasi lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka ka hadlay, waxaana hadalladii uu ka soo jeediyey ka mid ahaa haddii nahay dowladda Soomaaliland. maalintan dowladda Soomaaliland qiimo weyn ayay siisay maadaama dhalinyaradu ay tahay xuduudda iyo tirada ugu badan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. sidaad ogsoonahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay qaranka Soomaaliland mas-uul ka tahay una xilsaaran tahay kobaca iyo dhiirigelinta iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliland. haddaba iyadoo taa laga duulay awoodda sharci ay u leedahay hawshan baaxadda leh, waxa wasaaraddu ay soo qabanqaabisay xuska maalintan caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka oo ujeedadu tahay in lagu dhiirigeliyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliland ku nool. dowladda Soomaaliland waxaa ka go'an in si buuxda loo taageero waxbarashada iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliland. barnaamijka lagu taageeray dhalinyarada waxaa ka mid ah barnaamijyada lagu taageeray dhalinyarada, barnaamijka shaqo qaran oo dhalinyaro badan u abuuri doona fursado shaqo oo xirfadooda kor loogu qaado iyo noloshoodaba.
حمسة شامح حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسة.